kumetelida dowladda Soomaaliya ee golayaasha kala geedisan ee adduunka. Ganacsi walba oo gaar loo leeyahay oo asalka maalgelintiisa ay qayb ka tahay hanti maguurta ah oo ay dowladdu leedahay ama lagu daray dakhli ama lacag cadaan ah oo ka soo baxday hanti qaran oo la iibiyay ama la kireeyay sida dekedda garacad oo asalka maalgelinteeda uu qayb ka yahay dakhli ka soo baxay xeryo ka mid ah kuwii ciidanka xoogga dalka ee gobolka mudug sida xeryaha kabidda iyo Sinai oo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ku iibisay lacag ku dhow 20 milyan kadibna ku dartay maalgelinta mashruuca dhismaha dekedda garacad. Dakhligaasi waa dakhli guud oo ay wada leeyihiin dadka Soomaaliyeed maadaama ay xeryahaasi ka mid yihiin hantidii dowladda dhexe ka hor qaadashada federaalka, sidaas oo kalena ay yihiin xeryihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan hantida caynkaas ah ee dowladda federaalka ah oo maanta laba heer ah ay ka dhaxashay dowladdii dhexe waa hanti guud oo u dhexaysa dadka Soomaaliyeed, waxaana mas-uul ka ah dowladda federaalka gobol iyo degmo walba oo ay taal hantidaasi. Dhammaan 69 hay'adood ee dowladda waa inay hubiyaan in shirkadaha iyo shakhsiyaadka haya hanti ay leeyihiin ama maamula bixinta adeeg xiriir la leh ay kula jiraan heshiis rasmi ah, ayna heshiiskaas ka diiwaangeliyaan xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka kadib marka ay helaan talada sharci ee xafiiska gareeqaanka guud ee dowladda si waafaqsan qodobka 3aad xeer lambar 18976. Toban, si waafaqsan xeer nidaamiyaha maaraynta hantida guud, hantida danta guud iyo agabka dowladda ee golaha wasiiradu ansixiyey 17 Agoosto 2023, hay-adda dowladdu waa inay warbixin ku saabsan wixii isbeddel, burbur ama khasaare ah ee soo gaara hantida danta guud ama agabka dowladda oo ay mas-uulka ka tahay la wadaagto waaxda hantida qaranka iyo xisaabiyaha guud 30 maalin gudahood kadib marka uu dhaco falka saameeyay hantida ama agabka. Waaxda hantida qaranku waa inay ogeysiisaa xisaabiyaha guud haddii ay jirto wax shuruud ah oo looga baahan yahay in la buuxiyo marka laga tirayo ama laga saarayo agabka la qaarajiyey diiwaanka hantida qaranka. Wasiirka Maaliyadda iyo hantida uraha guud ee qarankana la siiyo ogeysiis. Si waafaqsan xeer ra'iisul wasaare lambar 47 oo soo baxay 6 Juun 2018, waxaa ka reeban wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka labada heerba inay si toos ah iyo si dadban ula galaan heshiis dalal, shirkado ama hay-ado shisheeye. Dhammaan heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka labada heerba gelayaan ee ay darafka ka yihiin dalal, shirkado ama hay-ado shisheeye waa in la geeyo golaha wasiirada, ayna dhammaan curinta heshiisyadaas lala socodsiiyo wasaaradda arrimaha dibadda. Heshiisyada ay wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda federaalku la gelayaan shirkado ama hay-ado wadani ah waa in la waafajiyo habraaca ku xusan qodobka sideedaad ee xeerka xisaabaadka iyo dhaqaalaha qaranka xeer lambar 2 soo baxay 29 Diseembar 1961. Sidaas oo kale, si waafaqsan wareegtada tirsigeedu yahay 48 ee ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha 26 Novembar 2020, waa in golaha wasiirada lala socodsiiyo dhammaan heshiisyada quseeya hantida dowladda. Shirkad walba oo heshiis la gelaysa labada heer ee hay-adaha dowladda, labada heer waxaa ula jeeda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ama ka faa'iideysanaysa adeeg loo qabanayo dowladda ama adeegsanaysa hanti guud
دولد ولادهاي ها ها تودني أما شيشية وإني أهو جان سنانتا شرقها شركلها جناسية الجمهورية الفدرالية الصومالية شرع لمبر تواني سديد وصوب حيلحي لواتنك ديسمبر لبكون تواني سجال